قدید کمیشن که دورشون که قرن که چمریت دسومری لانه یمان تصاحبان دیگه نیام عصب و عصری کاس و لگوگلی دونه دورشون که گلایش و کیلا دیه دیگان که ایلا فلای این دبایا قدر سنت کنای که قبض سومان گذاهم به سومری لان و حارن تاسیف فایی قدومیه کمیشن که دورشون که قرن که چمریت دسومری لان عبدالقادر ایمان ورسم ایسی دوکله کلافیه که کمیشن که دورشون که وحنا رم نهال که اینا نکشش اینا مانتا هل كان كلن وين حرونت كوميش كدورشون كقرن كأنا كقبلني كلن كاسي أو أنا يسوي يعني دمان ضد كدنيا عرما هدورشون كهدي هان لهد حسبية دقرن ك حتى جلها وكيلة البرلمان ك ويجون طبعا شرعية ديوان قلنا عرما كشقية وحنسوي إنه أورده بشرة يجنا قيبة كصعدة هل كان وركا وحنا كقبلني يورده بشرة قارقط حتى هل كان وحنا ويعني si aanu u tusno ana ugu baraarujino hawshii uu komishanka doorashooyinku soo hayay oo uu soo qabanayay muddadii ka dambeysay doorashadii madaxtinimada 2017kii intii ka dambeysay ilaa 2019kii maanta aanu joogno waxaanu ka shaqeynaynaa hawsha maxay tahay diiw casriyeynta qalabkaasi oo lagu gali doono qalabkaasi diiwaan gelinta waqtiga ay kasta ay haba dhacday waa geedeen oo markii wadankan laga qabanayay diiwaan gelinta hab casri ah oo booda indhaha ah ayaa lagu qabtay tiibaanu si casri ah maanta markaas waxaan ku soo bandhignay tayayn lagu sameeyay hanaankii qalabkii booda isha lagu sameeyay iyo siyaabo ka sahlan sidii hore sidee loogu geli karaa diiwaan gelin arintaas ayaanu maanta aanu soo bandhignay waxaanu siinay shirkado fara badan oo caalami ah ayaanu markaa hawshaasi aanu tixgelinay shirkadii waxay noo soo direen khubaro caalami ah iyaguna oo nagala shaqeeyay tan u dambeysay imika aanu galay waxaa khubarada ka timi South Africa dalka Koonfur Afrika oo ay hadda markii u dambeysay aanu toddobaadkan aanu ku shaqeynaynay marka komishanka doorashooyinku qaranku haba yaraatee hawshaasi kama nasan oo ilaa waqtiga kana hawshaasi aan ku jiray maanta marka komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu ku faraxsan yahay in ay ku guuleystay in maanta mar allaale marka diiwaan gelin la qabanayo in aanu u diyaarnahay oo sidii hore si ka fudud ay u qabsoomayso weliba waanu sii wadnaa inta diiwaan gelinka la gelayo waanu sii wadaynaa hawsha ilaa inta aanu joogno anagu komishan ahaan waanu sii wadaynaa hawsha waanu sii diyaarinaynaa waanu sii casreynaynaa weliba waanu soo bandhigi doonaa mar kaleeto oo aanu arrintaasi aan ku agajirna waxaanu kala guuleysigeenu ku guuleysanay waxyaabihii ka soo baxay baanu dub isugu yeernay dadka daneeya doorashada ama diiwaan gelinta oo igu horreeya 3 isbiqaran 2018kii February March baanu qabanay halkan ku qabanay wax la lesson learning ama duruustii laga bartay diiwaan gelinta waxay markaa feedback aanu ka helnay ama warkii aanu ka helnay ama comments-ka aanu ka helnay xisbiyada iyo civil society-ga iyo dadka daneeya oo ay ka mid yihiin oo ku jiraan qaran bixiyaashu ayaa waxaanu ku dabaqnay inaanu tayadii kor u qaadno iyo hanaankii diiwaan gelinta oo wixii ka dhinaa aanu ku soo darno waxaa kaloo ku jirtay in qalabka ama systemka ama nidaamka aanu qaadanay uu noqdo mid waara oo mustaqbalka sii socda oo commission dhanka kalena guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliya waxay sheegeen in ay xisbiga wadani kulankaasi ku casumeen balse aanu ka soo qayb gelin horta annagu de waxaanu dhex u nahay commission baan nahay institution dhisan baan nahay institution u qaabilsan doorashada iyo diiwaan gelinta qaranka baan nahay 3 isbiqaran dhex baan nahay annaga waxa naga go'an farsamadii iyo aqoontii iyo qalabkii iyo waxqabadkii baan u diyaarinay waanu la xirinay 3 isbiqaran 3 isbiqaran marka hadda iyaga ikhtiyaarka leh iyaga weeye dadka wax loo qabanaya iyaga weeye dadka ku galaya doorashada qalabkan aanu casriyeynay iyaga ahayd inay yimaadaan su'aalo naga weydiiyaan fahmaan waxay doorashada ku gali doonaan waayo waxaan maqlaynaa xisbigu inuu leeyahay doorashada waan ka qayb gelayaa dhacaysa 12 December qalabkii lagu sameynayeena ma daawanayo oo haddaan su'aal ka qabo maxay day aan idinka su'aalayo ma imanayo laba isqabanaya maaha waanu la hadalnay waraaqana waanu qornay waanu la hadalnay waanu ka dhaadhicinay inay tanu aanay ahayn wada shaqeynta annaka iyo iyaga ka dhaxaysa
وأنا أقول شخصياً سو ما يسمى مثل كذا حسابها ومن الاستيوشن لبعض الاستيوشن كذا هي حسبي إيه الاستيوشن وشقيه مركا وجبات كي كانوا قوان قدرناي تليفون وانو درناي وراغنا وانو قرناي اختيار كده حسبيه ده إيه عليه لقوما خصبيه وقدم بين قديد الكوميشة كدورشون كمروح لجوه ديي قوان كحسب كمعارض كاه وتن وكا قاتي قديد الكوميشة كا لحريدا إن عن وضع شقين ليلن دونين إلا قديد أنا لك هالدرو أي واحد قديد الكوميشة كوا الشقين إن شقادة غرنا كاي وضع يعني إلا مدحلوت كجو وكل ما أنا يو مرك مدحلوت كجو دم هذا ناي بناين يان كراستا عبد القادر إمام ورسم ورما سكال ليا أي واحد يريد كوميشة كدورشون كقرن كا مرهورا لك سعره ما وايو markay go'aamiyeen guurtu in 12ka December doorashadu dhacdo annaka mandate-keygu wuxuu ku eegay 29ka November inta mandate-keygu ku eegay qaranka waan u shaqeynaa shaqada qaranka waan qabanaynaa waan shaqeynaa laakiin way ka baxsantay doorashadu annaka mandate-keyga ku jiraa waqtiga ku jiraa waxa xariirka Star Television ka Star Hargeysa.